Turkiga ayaa hadii sheegay in ciidamada dagaalooga General Khalifa Haftar ka dhigan doonto bartilmaameed sharci ah hadii ay sii socdaan weerarada ka dhanka danaheeda iyo hawlgaladeeda diblomaasiyadeed ee Liibiya. Turkiga ayaa waxa ay taageertaa dawladda caalamka u aqoonsan yahay Liibiya, waxayna la gashay heshiis wada shaqayn military ah xilli xukuumadda Tripoli ay isku dayayso inay iska caabiso weerarada kaga imanaya maleeshiyada Haftar. Ankara ayaa ciidamada Haftar oo ay taageeraan Imaaraadka, Masar iyo Ruushka u aragta inay yihiin kuwa afgan bidoonaya haddii hawlgaladeena iyo danaheena Liibiya labla bartilmaameedsado. Waxaan u arki doonaa ciidamada Haftar bartilmaameed sharci ah, waxaa sidaasi lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo sidoo kalena lagu cambaareeyay qaramada midoobay inaysan tallaabo ka qaadin weerarada Haftar. Waa wax aan la aqbali karin qaramada midoobay ay ka soo aamusto dilalkani, ayaa lagu yidhi bayaanka oo intaasi ku daray dalalka taageerada military tan maaliyadeed iyo midda siyaasadeed siinaya Haftar ayaa ka mas-uul ah dibka ay marayaan shacabka Liibiya iyo qaska iyo xasilooni darrada la geliyay dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waxa kale oo ay sheegtay in weerarada garoonka diyaaradaha ee Mitiga ee magaalada Tripoli lagu qaaday Sabtidii ay yihiin dambiyo dagaal. Khamiistii Turkiga iyo Itali ayaa sheegay in aagga safaaradda Tripoli lagu soo duqeeyay hubiyaal afhayeen u hadlay ciidamada Haftar ayaa beeniyay in mas-uul ay ka ahaayeen duqeymahaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxa ilaa hadda isu soo taraya dagaalka uu Haftar kula jiro Liibiya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.